wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa gobollada dalka u kala dirtay kooxo caafimaad oo xoojina kuwaasi oo ay hogaaminayaan agaasimayaasha waaxaha ee wasaaraddaasi. Hawlgalkan ayaa xambaarsan fursado dheeraada oo caafimaad iyo dawooyin, iyadoo isuduwayaasha caafimaadka ee gobollada dalku ay qayb ka yihiin. Waxaanu qorshuhu yahay in si buuxda loo gaadho meelaha ay saamaynta ku yeesheen abaaraha dalka ka jira iyo sidoo kale xogaal noqoshada guud ahaan xaaladda caafimaad ee dalka. Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaraddaasi Abiib Aadan Nuur iyo la taliyaha wasiirka caafimaadka ee Soomaaliland oo hadal ka jeediyey goobta ay kooxahani ka amba baxayeen ayaa ugu baaqay bulshada dalka inay ka faa'iidaystaan fursadan, waxaana ay sheegeen in koox kasta uu hogaaminayo agaasime waaxeed ama sarkaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland oo kaashanaya isuduwayaasha caafimaadka ee maanta halkan aanu diyaar uga nahay oo aan uga baxaynaa in dhammaan la gaaro gobollada iyo degmooyinka sidii loo gaarsiin lahaa adeeg caafimaad, adeegaasoo ah waxaynu la soo tacaalaynay muddo iminka laga joogo 4 bilood oo dambeysa abaaro kala duwan oo ku dhufanayay meelo kala duwan oo ka mid a dalka. Gobol ka mid a 6 gobol waanba bixi doono, iyaka oo wata oo sii qaaday sabalaygii caafimaad ee lagaga hawlgeli lahaa dhammaan gobolladaas ay kaga hawlgeli lahaayeen kooxaha wareega. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Saleemaan Jaamac Diiriye oo isna madashan ka hadlay ayaa u mahadnaqay guddida abaaraha ee qaranka, sidoo kalena waxa uu dardaaray kooxaha u kala baxaya gobollada dalka. Waxaanu baabuurtaas u kala baxaysaa ama alaabtaas u kala baxaysaa gobollada oo dhan, iyagoo ay hogaaminayaan agaasime waaxeedyada wasaaraddu. Alaabtan waxaanu isugu dhafnay sida ay gobollada u kala dhibaato badan yihiin oo shubanada iyo xanuunada laga soo sheegay ugu kala badan yihiin. waxaa agaasimayaashu amar ku haystaan dawada markay geeyaan inay ku wareejiyaan isuduwayaasha gobollada, iyaguna ay ku kormeeraan meelaha ay dhibaatadu ku kormeeraan, sida loo qaybinayo ku kormeeraan, hubiyaan inaan meel qura dawada laisugu geyn.